مسؤولين تا وزارة دا مالية دا سومالي لان يمسؤولين تا دولد دا حوسي هرغيسا ايا ياشي كولان كساب سنة كروقادي دا هرمرين تا ودشاقين تا كدا حيسا وزارة دا مالية دا يولي با دولد دا حوسي ورقاسي وحا انو صدري وريها يغا عبدقاني فارح wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saad Cali Shire oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan la yeeshay masuuliyiinta dawladda hoose oo uu hoggaaminayo maayir ku xigeenka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ahna ku simaha maayirka ee dawladda hoose kulankaasi oo la gaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta ka dhaxeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dawladda hoose iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhli ururinta labada dhinac ka dhaxeeya ugu horeyna waxa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saad Cali Shire oo markii uu kulankaasi dhamaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen dawladda hoose isugu afkarnay inaannu iska kaashanno arrinka oo wada shaqayn wanaagsan aanu ka yeelano xilkaannu ahayno qaranka sidaan uga soo bixi lahayn waxaanu isla garanay inaannu shirarkeena joogteyno insha Allah mustaqbalka oo mataqaana si wanaagsan aanu mataqaana sidaan ugu wada shaqayn lahayn labadooda geesta kalena kulankaasi waxa hadal dheer ka jeediyay maayir ku xigeenka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdi Axiis Maxamed Haashi Cagaweyne ayaa ka waramay xiriirka ka dhaxeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dawladda hoose maanta sida wasiirkuba sheegay waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dawladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xiriirkeeda wada shaqeyneeda waa shir sharciya xidhiidhka wada shaqeyneed oo ah in dawladda hoose iyo dawladda dhexe ay mar walba ay si laba laabaan ay si wanaajiyaan ay ka sii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqeyneed siduu mar walba yahay waayo mar walba ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqeyneed waxaa sii fiicnaanaysa sida dadka serviceku u gaaro sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan run ahaantii waxaanan dadweynaha ka codsanayaa muwaadin kaste haddee noqoto kuwa wax dhisaya haddee noqoto kuwa meheradaale haddee noqoto muwaadin kastoo cashuur lagu leeyahay si muwaadin waxaan ku leeyahay si wax lagugu qabto cashuurta bixi haddee noqoto cashuurta maaliyadda iyo haddee noqoto cashuurta dawladda hoose haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dawladda hoosena bixiya ta maaliyaddana aan bixin ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda ta dawladda hoosena aan bixin haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan lacag fara badan haddana yareeya waxaan ku bishaareynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin waa Cabdiqani Maxamed Faraax Cabdiqani Daacad TV-ga caalamiga CNN magaalada Hargeysa